waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda golaha wadatashi ee qaranka soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayeen madaxweyneyaasha dowlado goboleedyada puntland, galmudug, jubbaland, koonfur galbeed, hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ay kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomay doorashada la xiriiray iyo horumarada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxadle ayay uga doodeen. shirku uu sii soconayaa maalinta beri haddii ay baydmo, waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay kasoo shaqeeyaan dhinaca farsamada, in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Beri ayaana la dhagaysanayaa. guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 7-20-kii May. ma jirto wax qorsho ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 7-kii Sebtembar. mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhexmaray haba yaraatee wax ka jira ma jira. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. mar kasta iyo meel kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.